xubnaha baarlamaanka sharafta leh ee guddigeennu dib u eegis iyo talo iyo akhriskii saddexaad ayaan filayaa maantay inuu xildhibaan saabir iyo guddoomiyuhuba ay nuxurkiisii halkan ka soo jeediyeen. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku daro sharcigani muxuu Soomaaliya ku soo kordhinayaa. Horta waxaan rabaa mudanayaal iyo marweyn inaan ogaano, Soomaaliya waa dalka keliya oo aan lahayn xeer nidaamiya isgaarsiinta. South Sudan oo ah jamhuuriyadda ugu da'da yar ee Afrika waxay leedahay sharci isgaarsiineed. Taas horta waxaan rabnaa xildhibaan kasta oo golaha shacabka ka mid ah inaan taa ogaano. Dalka keliya oo aan lahayn xeer nidaamiya isgaarsiinta qaranka. Baahida loo qabo marka waxay ka imaanaysaa inaan nahay dalka keliya oo aan lahayn sharci nidaamiya isgaarsiintooda. Waxay abuureysaa in meeshaas dalkeenna ay ku dhaafaan ama ay ka maqan yihiin waxyaabo badan oo ahmiyad iyo muhiimad u leh dhaqaalaha dalka iyo amnigaba ahmiyad u leh ayaa meeshaas ka maqan. Mudane guddoomiye, haddii iyo xubnaha sharafta leh, haddii sharcigan la ansixiyo maantay, wuxuu dalkeenna kusoo kordhi karaa revenue-ga dowladda Soomaaliyeed, wuxuu kusoo kordhi karaa tira ahmiyad weyn leh budgetkeenna kooban. Wasiirka maaliyadda nala fadhiya iyo guddigii maaliyadda baarlamaanka committee-ga u qaabilsanaa miisaaniyaddii ayaa waxaan ansixinaynay dhowr maalin ka hor. Miisaaniyad aada u yar runtii oo aan dalkeennu ku filnayn. Marka haddii aan xeerkan ansixino, wuxuu dalkeenna dhaqaalihiisa iyo kusoo kordhinayaa guud ahaan dhaqaalaha dalka iyo miisaaniyadda dowladdaba wuxuu kusoo kordhinayaa tiro aada muhiim u ah oo noo saamaxaysa inaan la helo dhaqaale dowladnimada Soomaaliya lagu wado, ayuu kusoo kordhinayaa. Hadda sektorka isgaarsiinta, hadda waxaa kasoo xarooda 5 billion sida ay muujinayso ribootka IMF ay daabacday 2016 iyo 2017. 5 million oo runtii ah 5.6% 5.6% dakhliga guud ee dowladda ay kasoo canshuur ahaan usoo aruuriso. Haddii xeerkan la meel mariyo, waxaa dowladda Soomaaliya u sahlanaanaysaa inay qaado canshuur aan ahayn lacagta yar oo bilaha laga qaado, aan ahayn in sektorka isgaarsiinta laga qaado, ayaa dowladda Soomaaliya u suuroobaysaa haddii sharcigan la ansixiyo. Sektorka dakhligiisa ama dakhliga guud ee sektorka isgaarsiintu waa 220 million sida ribootka ku cad. Marka inaan 5 million ka qaadno sektor ama industry dakhligiisu yahay 200 million caqliga Saliimka ama sheegayo inaan dhaqaaqno oo aan sektorka xeer u sameynana waxay noo saamaxaysaa in dhaqaalaha dowladda laga kordhiyo sektorkaas. Mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, haddii sharcigan la ansixiyo, waxaa dowladda Soomaaliya u suuroobaysaa inay sidoo kaleeto u sahlanaanaysa inay nidaamiso suuqa maaliyadda ama financial sectorka inay nidaamiso oo isaga laftirkiisu tiknoolojiyad ku shaqeeya ayaa dowladda u sahlanaanaysa. E-payments, EVC-gan oo isaga laftirkiisu lacagaha oo lagu maareeyo iyo aan canshuur laga qaadin oo isaga laftirkiisu haddii sharciga isgaarsiinta oo tiknoolojiyadda ka fargareynaya la sameeyo, waxaa sahlanaanaysa in la regulate gareeyo ama la xeeriyo oo la maamulo dhaqaalaha ku dhisan tiknoolojiyadda oo EVC-gu ugu horreeya. Waxaa sidoo kale dowladda dhinaca amniga waxay aada runtii u caawinaysaa in SIM cardiska dowladdu u diiwaan gashan tahay shirkadaha isgaarsiintu inay qofka macaamilka ay siinayaan
SIM card inay oo hadda aan register gareeyeen oo laga yaabo qofka dambiga gala inuu ku qorto faarax wardheera geedi ama barina ku qorto wacaas jimca la raage baridan bana ku qorto heblaaye hebel kala ku qorto taasoo hay'adaha amnigu markii ay daba galaan dambi mucayna ay ku adkaato inay helaan xogta ay uga baahnaayeen inay helaan barkee waxaan diiwaan gashanayn laftii qofkii dambilaha u haystay ayaan diiwaan gashanayn haddii sharciga la ansixiyo oo simkaarada la diiwaan geliyo waxaa sahlanaanaysaa wax civic registration la yiraahdo oo doorashada muhiim u ah oo shalay guddoomiyihii doorashada halkan uu uga hadlay civic registrationku waa diiwaangelinta mujtamaca oo haddii simkaarku aalad u noqon karo bilow ah kadibna voter registration waa dhinaca siyaasadda meelaha ay ka anfacayso marka simkaard registrationku civic registration ayuu sahlayaa civic registrationkuna wuxuu sahlayaa voter registration marka dhinacaasna dhinaca dimuqraadiyiinta ayay wax weyn ka taraysaa mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh haddii xeerka aan la ansixiyo waxay saamaxaysaa in waxa la yidhaahdo towerska ama public airwaveska oo society-ga soomaaliyeed ay leeyihiin oo public infrastructure in isticmaalkooda xeer nidaamin loo sameeyo sida loo isticmaalayo waana hanti dowladda soomaaliyeed ay leedahay oo sida loo isticmaalo xeerkan uu dabcan wax weyn ka tarayo haddii xeerkan la ansixiyo waxay saamaxaysaa in suuqa ay ka jirto tartan furan oo aakhirka dhalin kara in macaamiilku oo ah macaamiishuna waa shacabka soomaaliyeed oo annagu matalne inay helaan qiimo jaban inay ku helaan taleefanada iyo isgaarsiinta ay isticmaalaan ilaa sharcigan ayaa wuxuu reebayaa suuq xiran iyo monopoli waxaa reebaya xeerkan sidaas daraaddeed macaamiisha ama shacabka soomaaliyeed oo annagu matalno waxay ku heli doonaan isgaarsiinta iyo technology-ga waxay ku heli doonaan qiimo ka jaban qiimaha ay hadda ku helaan waxayna sharciga aanu uu saamaxayaa suuq furan oo lagu tartami karo mudane guddoomiye dowladda soomaaliya markii sharcigan la ansixiyo waxay awood u yeelanaysaa inay licensi siiso qalab kasta oo technology-yadeed ee dalka la keenayo oo hadda la keeno iyadoo aan dowladda soomaaliya licensi u samayn mudane guddoomiye dowladda soomaaliya haddii sharcigan la ansixiyo mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwoyin haddii sharcigan la ansixiyo dowladda soomaaliya waxay si toosa u maamuli doontaa spectrum-ka iyo 252 oo ah hanti soomaaliyeed iyo dad SO oo hanti soomaaliyeed ah ayaa haddii sharcigan la ansixiyo dowladda soomaaliya waxay awood u yeelan doontaa inay maamusho mudane guddoomiye haddii sharcigan la ansixiyo dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed waxay heli doonaan protection ku aadan isgaarsiinta ay isticmaalaan ayay consumeriska ama shacabka soomaaliyeeda waxay heli doonaan protection sharcigan ayaana xeerinaya mudane guddoomiye sharcigan wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay dhaqaalaha dalka wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay amniga dalka wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay dimuqraadiyiinta iyo horumarinta nidaamka siyaasadeed ee dalkani leeyahay ayuu ahmiyad weyn u leeyahay waxaan rajaynayaa waxaan sidoo kaleeto aan meesha ka marnayn taariikhda dheer ee sharcigan leeyahay haddii maanta golaha shacabka halkan fadhiyo ay ansixiyaan waxay taariikh dahaba iyo siin doontaa golaha shacabka tobnaad waxay siin doontaa fursad weyn iyo ahmiyad weyn ayay dalka u leedahay maadaama baarlamaanadii hore ee 7-aad iyo 8-aad iyo 9-aadba aan la ansixin waa maadsantihin.